walaal sidaad la socotid mar alla markii arintani ay dhacday isbitaal Martini ayaanu annaga bukaanadii dhan intaan ka saarnay waxaan ku ekeynay oo kaliya dadka covid-19 soo rita run ahaantii sida la rabay uma qalmaysna isbitaalka oo boqolaal maxaan raday bukaan socda isla markii sida la rabay ugu mooda adeegi kara laakiin ilaa iyo hadda inta bukaan ee soo gaaray si hufan oo wanaagsan ayaa loola dhaqmay ilaa iyo haddana hawshu meeshaanu ka wadnaa laakiin waxaan idin sheegayaa in qaybo badan oo ICU-ga ay ku jirto ay maxaan radaa la qalabeynayo oo ilaahay hadduu yiraahdo mar dhow aan sugayno ventilatorada iyo oxygenada iyo hawlihii kale ee la xiriira inay soo gaaraan waan gartay wasiir bandow baad imika soo rogaysaan habeenimada dadka badankiisuna maalintii buu socdaa habeenkii cid yar baa socota Muqdisho kale marka maxaa dadka u kala habeen weydeen oo si kala qorshe ugu dhigi weydeen waayo maalintii baa saxmadu badan tahayba meelaha qaar wada ogtay walaal sidaad la socotid wadanku waa wadankaaga ma ahan wadan meelo kale aad ka hadlaysid shacabka iyagana waad ogtahay qaabka iyo sida ay u dhaqmaan iyo daily life-ka ay ku nool yihiin oo qof waliba uu life-ka daily-ga uu la istiragargareynayo annaga run ahaantii go'aanka iyaga habeenka waa horta marka hore in wixii la xadido hadii la yiraahdo meel laga bilaabo waa inay jirtaa runtii 8 ilaa iyo 5 laakiin wasiiran ka dhaxgalay in dadka kala habaysan Soomaaliya kuwa shaqeeyo kuwa kale oo waxyaabo caynkaas kala horta laga bilaabo walaal sida waxa u horeeyay oo aan hawsha ugu horeyso aan qabanay waxay ahayd in dadkii jaamacadaha iskuuladii iyo maxaan iraahdaa shaqaalihii rayidka intuba aan ugu yeernay inay guryaha joogaan waan gartay wasiir waqtiga ay ugu yar waxaan ku soo gabagabeynayaa waad ogtahay wasaaradda musuqmaasuq baa ka dilaacay baa la sheegay waxa la xiray madax ka tirsan wasaaradda miyaanay ceeb ku hayn Soomaaliya in durtaba mucaawanadii covid-19 la isku qabsado oo musuqmaasuq dilaaco oo taasi aanay caalamku wixii idin soo wadeen aanay dhibaato ku hayn taas maxaad ka oranaysaa wasiir ku xigeen walaal macluumaadka aad haysid ma u malaynayo inuu saxsan yahay hay'adaha dawladda mid waliba qaabka uu shaqeeyo waad ogtihiin hay'adda cadaaladda hay'adda fulinta marka hawl waliba hay'adii hawsha u taala ayay qabsataa marka ma garanayo meelaha xogta noocaas aad ka helaysaan laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay anagu ma faragashana hay'adaha kale ee hawlaha ay qabtaan marka waan u deynaa wixii ka soo baxana waa wada arkaynaa waan gartay wad mahadsan tahay wasiir ku xigeenka caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Siciid oo igaga soo biray magaalada Muqdisho